waxba hays khalkhalinina nabad waa nabad argagixiso ma nihin oo aan la fuu ururka xaq u dirirka dalkiisii u jooga telefishinka dawladda federaalka Ethiopia ayaa baahiyay war qoraal ah kaasoo uu ku sheegay ururka ONLF inay xiriir leeyihiin kooxaha argagixisada ee ka jira bariga Afrika sida Al-Shabaab iyo sidoo kale TPLF Riyale Xamed Axmed oo ka mid ah mas'uuliyiinta ururka ONLF ayaa arrinkaasi ku tilmaamay nasiib darro isagoo arrinkaasi ku sheegay inay tahay dambi laga galay ururka ONLF isla markaana aanay waxba ka jirin waxaan marka koobaad halkan ka cambaareynayaa oo runtii aad iyo aad aan ugu xumahay in telefishinka Ethiopia uu qoraal uu ku soo saaray inkastoo iminka leeyahay uu ka saaray uu ku cambaareynayo ama uu isku xirayo ururka ONLF iyo argagixisooyinka Al-Shabaab iyo TPLF iyo kuwa kale la halmaala oo uu leeyahay isagu ururka ONLF waa urur argagixisaa halkan aad baan ugu cambaareynayaa qoraallo badan iyo meelihii khusaysoo dhanna waan wada tabinay inuu hadalkaasi uusan naqabanin annagu ka urur ahaan oo aan ilaafaha nabad baan qaadanay heshiis baa dowladda Ethiopiana la galnay heshiiskii baan ku joognaa dhankayaga wax walba wixii nooga baahnaayo dhanba iyo wixii qodobada ku qoraayo idilba sidiisii baan runtii u fulinay waxa ay meelo badan ka fuli waayeen waa dowladda dhexe Ethiopia oo baxan ku radaaya meelo badan ka gaabay sidii heshiisku ahaa marka iyadoo waliba fulin weyday heshiisyadii qaarkood ina imika dara ay tiraahdo waa argagixiso waa wax laga xumaado oo ugu baqayna dawladda federaalka Ethiopia inay soo farageliso TV-gana uu raaligelin ka bixiyo cambaareyntaas iyo shaabadeyntaas uu nagu shaabadeeyay wax aanan qabanin oo aan la fuxay waddankani ku joogtaa waa nabad waxay ku joogtaa heshiis ay gashay waxay ku joogtaa shuruuc iyo waxaan ku radaaya wada hadal ay dawladda Ethiopia ay la soo gashay waddanka ay ku timiday imika ay ku joogto dadkeegiina ay ku dhex joogto hawlahaagiina si nabad ah oo madax banaan ay dawlad deegaanka ay uga wadato iyo si guudba dawladda Ethiopia marka shacabkayaga waxa leena anagu nabad waa mabdiyaan qaadanay waa waxaan ka wada tashanay imika wax khalkhal gelin kara ama cabsi gelin kara ma jirto marka idinkana yaa laydin cabsi gelinino waxba hays khalkhalinina nabad waa nabad argagixiso ma nihin oo aan la fuu ururka xaq u dirirka dalkiisii u jooga nina magar uma aha marka aan maxaan ku radaayay qoloyinka qaarkood ay sidaa ku hadaaqaan sharcigan la tiigsanayna laakiin dadkayga nabad isdejiya waan idin la joognaa meelna ugama soconno idinkama carareyno meelna ma kala tagayno wax alla wixii nagu soo biirayna waan idinla wadaagayna waana tasharayna nabad baa naas la nuugale waxa uu dhanka kale xusay inay muhiim tahay in la ilaaliyo xorriyadda saxaafadda taasoo meelo badan oo ka mid ah dhulka Soomaalidu ay inta badan warbaahinta la kulanto caga jubleyn iyo sidoo kale cabburinkoodu ay la kulmayaan warbaahintu warbaahinta iyo roolka ay ku leedahay adduunka iyo wacyigelinta shacabkaba haddii aanan la helin warbaahin madax bannaan haddii aanan la helin tiifiyaal madax bannaan haddii aanan la helin idaacada madax bannaan oo xaqiiqda sheegaya waxa waddanka ka jira waxa ka qarsoon waxa laga yidhaahdaa adduunyadana waa hay-adda afaraad ee wax kontoroosha ama waddan uu ku dhisay marka laga reebo hay-adda guddiga fulinta xukuumadda garsoorka baarlamaanka saxaafaddu ama warbaahintu waa qaybta afaraad ee kontrolays intaas oo dhanba waxa la wixii la qarinayo wixii dhacaya wixii ka jira waddankaas oo dhan banaanka soo dhigta meelo badan waxaad arkaysaa in lala dagaalamayo oo TV-yada la xirayo maxaa yeelay ninka meesha haysta ama maamulka halka ka dhisan buuna raali gelin ama wax ka sheegay ama sidii uu rabay si ka duwan buu warbixin dhacday ama dhacdo dhacday uga warabay ama u soo jeediyay marka adag waa ku faarina dawlad deegaan ahaan ina saxaafadeedu ay madax banaanta wax walba runtii ay soo bandhigto marka saxaafad la'aana wax socon karaya adduunyadani ma aha marka dee meelaha caburtu ay ka jirtana waa inda saxaafadda la madax banaaneeyaa oo wax walba loo sidaa shacabka iyo saxaafadda in la isku banaaneeyo ururka ONLF waxa uu ka mid yahay axsaabta siyaasadda ee ka jira dawladda federaalka Ethiopia iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida si aad heer sare telefishinka CPA jigjiga